faahfaahinta dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Abaar 12:15 qadar 45 daqiiqo oo saqdii dhexe, jug xoogan ayaa laga maqlay guud ahaan darafyada caasimada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxya ku galay saldhigga booliska degmada Kaxda oo xilligaas aanu ku jirin howlo, sidoo kalena ciidan aysan ka barqabin waxa halkaas ka dhici doona daqiiqada kadib. Intaas kadib, koox hubaan ah ayaa waxay bilaabeen weerar toos ah oo dhexmaray askarta saldhigga iyo kuwa weerar ka soo qaaday, kuwaas oo ugu dambeyntii keentay in saldhigga lagala wareego ciidamada dowladda. Intii uu socday dagaalkaas ayaa waxaa sidoo kale rasaas kale oo xoogan laga maqlay deegaanada Ceelasha Biyaha, Xaaba Cabdi, Carbiska, Laasinka Dheer oo guud ahaan soo gala Muqdisho. 20 daqiiqo kadib, iyadoo uu socdo dagaalka Kaxda, ayaa mar kale jug xoogan laga maqlay dhinaca bari ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ayaa daqiiqada kadib wariyay in madfac la soo tuuray, sidoo kalena isla daqiiqadaas la weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga Hiliba oo degnaa deegaanka Daarusalaam ee dowladka Muqdisho. Walow uu ka badbaaday, balse la xaqiijiyeen xubin qoyskiisa dhaawac uu soo gaaray. Kaxda oo ah halkii xalay ee falalka amni darradu ka bilaabata ayaa waxaa saacad kadib halkaas isaga baxay Al-Shabaab. Sida saraakiil ammaan Shabeelle u xaqiijiyeen, waxay kaxaysteen 2 Cabdibile oo saldhigga booliska degmadaas laga lahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka u gaaray ee degmadaas ka howlgalaya ayaa bilaabay howlgallo lagu daba kacayo kooxda weerarka soo qaaday, kadibna wadatay gaadiidka booliska. Qof ka mid ah dadka ku nool degmada Kaxda ayaa saakay dareenkiisa sidan ugu waramay waxa xalay ka dhacay degmadaas. Walaalow, xalay markii 6 iyo bar ahayd ayaa waxaan ku soo baraarugnay oo ku soo baartay oo anagoo jifurta meel kiciyey qarax weyn oo maaragtay oo dhulka jirjiray. Waa gartay markaa qaraxaas baa markii qaraxu dhacay kadibna xafada ka dambeeyey oo xafada weyn oo la isweydaarsanayay. Weerarkaasi qaraxyo miyuu ku bilowday mise israsaasin caadi? Waa gartay waxaan ka dambeeyay xabadaha la isweydaarsanayay, xabadaha iyo xabadaha weyn ee oo xabadaha yar ee la isweydaarsanayay. Kolay kolay ku noqday kolay dhaash kolay saligana kolay waa weyn, waa meegan oo dadka la wareegay. Markii dambe waa iska baxay kolay, hadda waa iska baxay kolay. Markii darada ka fusheen maartay waxaan ka qaatay iska tagen, wax dhibaato dad soo gaaray, hadda oo shacab hadda ku jiro kama jira, laakiin dhaawacdaar waa iska jira. Halina oo kolay askarina waa ku dhintay meesha. Waa gartay si gaar ah dadka shacabka ee halkaas degan maxaa khasaaro ka soo gaaray weeraradaas? Dhaawac mooye wax saa uga daawada la sheegi kara doonto oo sheegi kara ma jiro, laakiin dhaawacdhaan waa si karo ka fudo oo soo weyday. Gaadiidkii yara weyn kollu waa kollu magasaa meesha aan tagnay sandhiga, gaadiidka weyn kollu waa kollu seen moosha iyo 3 gaariga qaateen dhan moosha dhaawac xaqiijiyay. Bur weyn baa jira, bur weyn, bur muruun baa jira, bur muruun baa jira. Afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdi Fataax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabihii xalay Muqdisho ka dhacay, dagaalkii saldhigga degmada Kaxda iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliba ee gobolkani Banaadir. Gaashaanle Cabdi Fataax waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay ka hortageen weerarkaas iyo sidoo kale weeraro kale oo caasimada ay doonayeen inay Shabaab ka fuliyaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abaar saq dhexe laga bilaabo 6:51 ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabadiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo berbiryaan danba waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aada u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday. Waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin.
هول جالكاس سيدوك على إصلاح لي وحجاري قرحة لجوهرري ديجان كديار السلام أو أسرعنا كم إذا جواها بلشة الصومالية أي هرمك وارقته جواها لجبرت المعمد صدا هرمك كسعود مقالة مقدسو اسمو ينكا ودو ينكا يوم نبضة يوم دماشات كبلشة أي وادو أنت أسوأ وحلقو الرديار السلام وحنا الذي دنيا هاي نبضة يهرب مركب بلشة الصومالية كده قاقدي جاب تاسنا وح وحيلك سو جرتي ده شعبة وريدة وجرة إلى إلحتون قفود دعوة وح وحنون بدن إلى هي ونحرسته لبا قبل ذو يرير وجاب تاس كودن تي إلى هي نحرست جناحسي جانك عقدرن أي وحيلك سي سدوا كله وحقو وحيلو إلى سدح عسكري أو كتر سن إذا ما غلب كسيده بوليس ميليتري يو كوها كشقي أمانك وحن نقول دقيقة بوليس هذا سوماليات ما ها وح عبسين نقول بيريا إن عن مقالنا دوا قرصاستا وحن نوقع قيمة بدن إن نبض مقالة المقدسية أي سوكان تاي مقالة المقدسية أي تاي نبض كليا وحلا دبسنا وحي تاي هرمركا أي كتلة بسطي مقالة المقدسية دنك أمانك اسمها هرمركا دقن دقاله وأنت أصبح كوهان بديت كدير ريان، لكن وحن أبلغ هذا إن بوليس الصومالية جاب كستو أيجوجان، إن عيدا كبوليس الصومالية مرنا بكدب عينين، يعيدا ماذا قلب كسيد جود أهمبا، مرنا كدب عينين إن إيجا ينفط بالله وراء أمد الصومالية، إلى حد إن عيدا كبوليس كهالجل كوضع لابد دقم بالجول جليا، ويحكسو كردنا، وإذا لسه ساعتين دونا إن شاء الله. marka laga soo tagay intaas waxaa jirtay isla xalay xilligaas oo kale dagaalka kaxda uu socday korontadii laga jaray xaafada ka tirsan degmada Kaaraan laamaha maanka gaar ahaan qaybaha kala duwan ee booliskiina basugada qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa markii la bilaabay hawlgal xoogan oo guud ahaan caasimada laga wada sameeyay gaar ahaan goobaha ay wax ka dhaceen waayadan shacabka Muqdisho dhagahoodu ma aanu maqlin weerar toos ah oo salig boolis inta lagu weeraro kadibna kooxdii weerarka soo qaaday halkaas ay isaga baxsato balse xalay ayay degmada kaxda ka dhacday shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha